مدح دقاميدكا عغاشا وحقاردكا وايلكا هاوينكا إيادان ليارادا ميدكا ميدا بيلاها ديگا ديگمادا مايدي قوبالكا سناغا وكولان بالاران ماانتا كوية شهو تيل سناغي مغالادا عيرقا بو ايا وحي قبيا هانبا ميشا كسارين إناي تاقير سنيين حسبيقا يغو سيدو كلينا بيين يي ورار بيشا سي لغا فافي يوكو ادنا إن بيشا سي حسبيقا كل ميا تاقير سنيين وحينا تابد الكيدا شاعكا قادين إن بيشا ني سيبوح داو تاقير سنتا هاي حسبيقا معارضكا يوضاني isla markaana ay taageerahi iyo hooba la garab taagan yihiin xisbigaasi iyagoo ka hadlaya arrimahaasi arrimo kalena waxa hadaladoodii kamid ahaa daalay chief aqalka gobolka salaaga ceer gaabo ee musaare waxa ka sheegaya in markii hore markii dambaba ahay xisbiga wadan dibay ka yaguna yahay umar mahmud ismaaciil dibbe waxa weeye alaku wadanaan waheen war hore mar dambaba beeshu waxay ku tashatay markay ku tashatay oo shirtay oo meday waxay raacday xisbiga wadani tala ahaan markay goosatay inay sidaas ay noqoto xisbigaas oo laba maarmaan horena ay ugu jirtay laakiin maanta caalamka wax loo cadeynaya inay horena ugu jirtay haddana madmadow been laga sheegay beeshu afkan hafriishaa ka rogay waxa la gooyay hafriishaan iska rogayna beesha waxa lagu tilmaamay inay dhammaanteed ay ka tirsan tahay xisbiga la kulmiye kamana aanu tirsanin annagu waxaanu nahay xisbiga wadani xildhibaankaygana waa ka sharaxan yahay marka waxaanu caddaynaynaa haddii aanu beeshaan nahay hore looga dhawaajiyey anna aan sheegay inaanu ka tirsan nahay xisbiga la yidhaahdo wadani dadka intii hadalkaasu gaadhay waxaan leenahay nabar qadaro allah idin ka dhigo hadalka dambe ku seexda oo ku soo toosa reerkuna sidaas ku midaysan yahay xisbiga wadani waxaa la yidhi dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa meel sii dumaysa oo annagu ma aha beeshayadu waxa weeyaan xisbiga wadani sidaasaanu halka caddaynaynaa haddii godob aan kaa galay tolkayga uu ku gees maray maanta aan ka gada baxay guushu waa wadaniye wayaan goolka dhalina cunayaayo mindiina ma haysto waxaalaan la maqnayna hawsha aan garab taagno hantideenna aan dhiibno dhaqaalaana haddii aad tihiin gobolka sanaag waa aragtaan musacre bari waa aragtaan inay yihiin oo sheegeen inay yihiin xusbiga wadani xusbiga wadanina maanta maanaan gelin waanu ahan ilaa iyo maalintii la aasaasay wareegno qolada yare laga fakada habeenkii dhaweyto eedee meel ma tegin iyana waanu ballansannahay haddaanu ballansannahay shirka dambeeta aanu qabsanno waa arki doontaan inay fadhiyaan dhallinyartii beesha oo midaysan iyagoo caddaynaya in aanay wararka baxay ee ku tiri kuteenta ah wax ka jira aanay jirin beeshuna ay hore iyo dibba u ahayd xisbiga wadani islamarkaana ay weliba ahayd beelihii ugu dhidibada u taagay ee maalgashaday xisbiga wadani haddana waxaan leeyahay dadka halkan isugu yimi ee guursida ah ee reer mayra reer mayru waa badan yahay waxaa wada weeye wadani markii horena ahayn haddana ah waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu nahay xisbiga wadani waayo xisbiga wadani waa xisbigii dhallinyarada masiirka amba masaalaxada waddankuna wuxuu ku jiraa xisbiga wadani dadii haweenkii dhallinyaradii dumarkii dhammaan wasacare bari waxaan halkan ka caddaynaynaa insha allah in aan nahay xisbiga wadani gabagabadiina kulankaasi waxaa soo afmeeray gudoomiyaha habar yuunis bari naasir cali jaamac colaad oo dhankiisa sheegay in beeshaasi ku midaysan yihiin taageerada xisbiga wadani waxay taageeris iyo caddayn beeshay caddaysay inay tahay xisbiga wadani anana saasaan ku taageersanay kula shaqeynna ku eysadnahay inay xisbigaa galeen aan hiir iyo gohoba la garab taaganahay maantana munaasabadeed waxayd in la caddeeyo beesha mowqifka ay taagan tahay maadaama uu madmadow soo galay taasaan kula shaqeynaynaa uu ku eedsannahay oo ay guurtiisa ay u caddeeyeen waya inay xisbigaa ka tirsan yihiin cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceergaabo